mudana xildhibaan hadda wax la sheegsheegaya muddo ku dhin baa la hadalhayaa arintaa ma la qabtaayo sidee u aragtaa arintaa wax maga jira muddo ku dhinta dee aan anagu ma doondoono qodo shaashaadisana ma lihin idinkaa uga shaashaadiyo wararka meelaha ka soo helay annagu maalinta dikriyeetada madaxweynuhu timaado ee golaha timaado korteed ma maqalo maalintaa waxaasi sidaa iyo sababta iyo sababta iyo sababtaa daraaddeed ma qabsoomayso doorashada caynka hayda nooca ahayd ama degaan ha ahaato ama ha ahaato wakiilo ama ha ahaato madaxtooyo ma qabsoomaysa dib bay u dhacaysaa ee kulinta sharciga idinkaa u leh kuliya markay noo timaado markaas maan maqalaa markaana waxaa noo sheegay guddoomiyaha iyaga oo inuu warqadaasi xagga dikteetadaasi xagga madaxweynaha ka timi laakiin annagu ma raadsaadino mana doonno hadday door sharcina waan ku ridnaa haddii warqadaas noo timaadana waan ku ridnaa waa amarba waa amarba dastuurka qodobka akhri qodobka akhri wuxuu leeyahay haday doorashadaasi qabsoomi weydo golahasababana wuu sheegayaasababana lama soo qorin isaga og dhaqaale looma hayo kolka ku jirto dhaqaale looma hayo kolka ku jirto kolka ku jirto waa abaar kolka ku jirto hadii waxbaa jirjira sababo de kol sabablaan lama keeno baasha sababti waa imaanaysa markay noo timaado taasi waaba amarba waxaa golaha guurtida ku waajiba inay kordhiyaan wey haddii kaa dalkaa foodo geliyadiia waxaa la sheegayaa in xeerar aan la dhammaystirin oo aydaan golaha wakiiladuna dhammaystirin awgood oo xaggiinaaya uun ay sababtuba tahay dabarka u ahay taa awgeed miyaa u kordhin kartaa xeerarkii xeerkii golaha wakiilada lagu soo dooran lahaa ee kale ee gobol walba intii la siinay cid baa u xil saaran dee kaa inay soo dhammaystirto anagu golaha u dambeeyaanu nahay madaxweynaha saxiixiisa mooyaane waxaa lagu xil shuruuc ah golaha wakiilada soo maray midaa anagu curna u mooyaane oonu dabeedna golaha wakiilada geenaysa madaxtooyada u dira mooyaane waxaa lagu waxaa kale ama xukuumada curuso ama golaha wakiilada curi anagu wuu noo yimaadaa goosaan ka doodnaa laakiin kani kama yimaada xaggaakani shuruuca kale lamid baa ahaa kordhinto toos bay madaxweynaha uga timaadaa iminka ra'yigaaga ma kuu muuqata in muddo kordhin soo jeedo anugu ma maqal hay ma kuu muuqata adigu markaad faafaalaha eegto ee anugu mar baanu go-aanka laga gaaray labada saddexda goloba inay doorashadu waktigaaga bishaa maarch ku dhacdo 17-ka iminkana sidii unbay u socota iminka sidii halkii baan ku ogaano inaad ka qaadeen iyo kala warmaayo